soojeedinta iyada maanta marka taas weeye soojeedinta aanu idin la nimid taas weeye waxaa kala qaadateen kun halaad baad kala qaadateen waxaad kala qaadateen 400 oo halaad baad ninka kala qaadateen wax nabad iyo khayr aan maydan ku helin wax nabad iyo khayr aan maydan ku helin balaayaad ka qaadeen ilaan kitaab aad idinku leedihiin baad la timaadeen kitaabkii ilaahayna waa tuurteen saa darteed buu ilaahay ciqaab wuxuu idinka dhigay 24 saac 12 bilood inaad tacsi u taagnaataan بغير حق لقد لي إن هذا أفر إذن بو إلهينا يوحو إذن كردقاي إلهينا جزاء إذن كردقاي سبحانه وتعالى وحان ربا إن هذا هذا كتاب القرآن كا بأنه أنه قادا وحان كتاب القرآن كا هاي نورتنا قرنون نقوم كرون كبت بهذه كرمان تمجير ولا الله يارب intaan waa intii hadda culumada dhamaan hadda odayaal iyo qabi waa wada culuma waa wada caaqilin ilaahay waxaan weydiinaya ilaahay qalbigiina inuu waafajiyo inaad arinta fulisaan oo aad isku dumantaan oo aad ku amal fashaan oo haddana fadhiga inaan u kala taginin sidii xeerku iyo dhaqankiinu ahaa inaad inta isku raasataan oo fulinta iyo maamul iyo wax walba la kaashataan qalinka inaad ku duugtaan qalinka inaad ku duugtaan ee aysan noqon wax uusanayna waa qaadanay culumada horteeda kaliya oo qowl ah ee aad ficilki ku dartaan intaasna waa uusanayna inaan ku dhaqano maslaxadeena ayada ku jirto dhalimka kitaabka lagu xukumaya maslaxadiisu ku jirtaa qofka dhalimka oo dulmiga fala hadii adduunyada lagaga jaaseeyo aakhirada loo leeyahay laakiin hadii loo kaadiyo oo ay kaid u noqoto waa ayaan darra meesha ugu dambeysay ciqaabkiisuna inagu inoo ku degahaya aynu iska qabanno dhalimiinta haddaynu ilaahay kitaabkiisa qaadanno dhab u qaadanno ilaahay baa ina ilaalin cinaayo asaga inoo noqonayo waxaa dhacday inaan dib dambaba imaan xad dambaba aysan imaan dil damba uusan imaan khilaaf damba uusan imaan isnaca iyo buqliga qalbiga ku jira oo iska soo horjeedka inuu baaboo daan gacanta u taagno oo waa qaadanay niraahno qof walbana macsharka iyo culumada iyo shariifka uu ka xishoonayo waa munaafiqnimo waa in si runa loo qaataa hadday dhacdo berri in qofku yiraahdo gida aan ku dhaqanno nasabkan ka baxaya wiilkayga abtiga aanu ahay hortayda laga kaxayn maayo wiilka sodogo ahay wiilka aan dhalay ninkii qalbigiisa taa ku jibo munaafiqnimo meesha qaada waa waxa wax qaribana waa intaas aan qaadanno daan haatan beesha haatan aan ka soo jeedo aan haata iyo wakiisheena waxaan soo dhaweynaynaa haddaan dad islaama nahay haddaan nabadgelyo rabno haddaan noolaansho rabno sharcada diinta islaamka aan ku dhaqanno khaatilka aan soo dhaweyno anaan dib marsanin waxaa ilaahay igu ogyahay oo qur-aanka igu ogyahay haddii in cabdikariim hadduu nin dilo inaana soo dhaweysanin baa ilaahay igu ogyahay sharcada diinta islaamka aan waafajinayo haddaan awood u helo wax waxa loo isaagaa la yidhi waaxdayadii waa qaadanay waa qaadanay waa waaxdii ba ogaadeen jifo hoose dadku xataa magtaan dulmiga ah oo la bixinayo waa kala bixbixiyaayo waaxwaax iyadoo waax la yahay baa jifo jifo hoose loo bixiyaa anigu jifada hadda aan ka soo jeedo sharciga diinta islaamka oo gacmaha aan u taagnay waa soo dhaweynaynaa jifo hoose waa u soo dhaweynaynaa waa u soo dhaweynahayaa bahogaadeenna waa u soo dhaweynahayaa waana qaadanay horta markii ugu horeysa xeerkii qoraqoorshka ahaa oo xaaraanka ahaa oo na kala dilay soo iskamaanaan dayn kaas meesha waa ka baxa waxaanu qaadanay diinta islaamka kiyaha baan qaadanay anigu waxaanu ku hadlayaa afkii reexirsi ugaas waxaan qaadanay go'aanka shirweynaha ka soo baxay baan qaadanay gacagudhiigla dambe gadaal marsan mayno raalli baan ka nahay khaatil waa qabasho waa dil ninkii qariya oo u kaalmeeya oo goobtaas maantay fadhiya ninka maqan ma ahan oo goobtaas maantay fadhiya oo u kaalmeeyo wixii aad mudanayso waxaa sheegtay sharciga diinta islaamka iyo culimmada anigu horta waa qaatay waxaanse ku talinahayaa
nafta idaan u qaaday kaliya wax tar imaysi ee qabiil qabiil aan u qaadano oo raas raas u qaadano oo xaafad xaafad u qaadano oo guri guri aan u qaadano oo raas raas hoos aan u qaadano waan isku taaliilin anigu intaasna talaan ku leeyahay oo si dhab ah sida anagu nafteena aan ugu dhaaranayno inaan ugu shaqeyno oo raaska ugu shaqeyno oo xaafada ugu shaqeyno oo guriga ugu shaqeyno oo jifada ugu shaqeyno oo ku tartarsiino oo ugu qodbayno waxaan soo dhaweynaynaa oo soo dhaweynaynaa oo soo dhaweynaynaa kitaabka Ilaahay inaan ku dhaqano nimba wuxuu yahay allow maxaa wax ogahay oo wax ogahay oo wax ogahay wax badan oo marba reer saday dhexdiisa kulunsan oo kitaabka Ilaahay kulunsan baana dhixyaale hadaan kitaabka Ilaahay ku dhaqano cidiin soo dhaweysay curisayna waa Ilaahay ba mahadle waa u duceynayna anaguna waxaan soo dhaweynayna inaan ku dhaqano ninkan yeelay in Ilaahay baa la xisaabtamaya ama farta hal la waraariyo ama lugta hal la waraayo annagu waxaan sheegaynaa inaan ku dhaqmayno hadii lagu dhaqmo reerkanaga aan u qaaday waa tashkiilinaynaa sidii inoon hore u yiri qoys baan ula shireynaa akhbaartan gaarsiinaynaa wixii ay sameeyaan inaanan sharciga waxaan ahayn kula dhaqmin baa Ilaahay igu ogyahay Ilaahay saasi igu ogyahay taariikhdu waa bishii koobaad waxaan qaadanay sharciyada Islaamka inaan ku dhaqanno waxaan qaadanay markaan beelnahayna inaan muslimka kulana dhaqanno wixii xaqay jireena ku keenno shariicada islaamku waxay ku fushaa xoogan yeesho annaku markaan dadweynaha ummadeednahay ama odayaashanahay waxa ilaahay lagu ogyahay oo rasuulkiisa lagu ogyahay wax la yiraahdo sharciga islaamka inaan ku dhaqanno waxaan ka jeclaa inaysan jirin laakiin waxa la ayo meesha ka maqan fulinti baa ka maqan hal la helo fulinti wax qaban lahay intaas oo hadda aan fadhino meesha fadhino meel kasta gacan ku dhiig la fadhiya hal la helo cidii qaban lahayd hal la helo cidii soo dhaweyn lahayd mana la rabo wax been ah dadku inuu soo sheego xalaal in la soo sheego waxaan qaadanay maanta bishu waa 17 wiilkiisana qaban kara ma jirin kitaabkiina been buu nagu noqonayaa anil waa ku dhaqanayna waxaa loo baahan yahay waan soo dhaqanno ummad wax badan jirtaanuna meel waxay naga jiraan hadda waa aqoon la'aan war waxaan yeelaa hal la sameeyey aan loo kala kacin maanta shirka shariifkana noo ducaaninaano sharif kitaabka iyo sida kale habaarka xoogaa baad leedihin wixii waxba iyo saas allah u galada xoogaa nooga kaadiyey iyadoon waxba iska anan ka saynin iyo daaqada nooga soo baxaya war waxaan yeelaa ummad baan nahay waxaan haysta waa aragnaa waxay noo haray waay aragnimay noo ma harin odayaal iyo dad ka shaqeeya iyo rag odayaal ku xigeena aan u sameyno jifo walba u sameeyso ha soo qabato ha soo xidho kan hadda wax alaala hal cadhali hadii lagu sii dhexdaayo 100 hal inta la qooyo waa cadhaynaysa kuwii alaala kuwii wax dilay baa jooga ayay ku dayanayaan hebel baa dilay waan yimid anaga waa iimaaniya kii wax dilana waa qarinna waa noo soo galiya war sida aan ku dhaqmayno waa si aan xayaato iyo nolol minna lahayn waxaan qaadanay oo soo dhaweynayna shariicada diinta islaamka oo qisaasta yaanu qaadanay haddaan nahay beesha Cismaan waxaan ahay mareexaan waxaan ahay wagardhac waxaan ahay reef weyn ayaan raali nahay oo qaadanay waa qaadanay mareexaan ahaan baan ku qaadanay wagardhac ahaan baan ku qaadanay beesha Maxamed Amaan reer muslimnimadaan ku qaadanay amaanadaan ku qaadanay waa ku shaqeynaynaa waa ku shaqeynaynaa maamulkan kula shaqeynaynaa culimadaan kula shaqeynaynaa aan rabnaa marka maanta u baahanahay kitaabka waa qaadanay waa ku dhalanay waa ku dhamaynaa waa ku dhaqmaynaa ajir baan noogu jira laakiin waxaan rabnaa haddii Alleen hawsha maal soo qaaday in loo fariisto filminkiisii laga dhaafinta Alleen gidi khaasa oo u fariista oo maamul leh oo culimo leh oo qabiilada qolo kastaba ka soo qaaday ninkoodii wax ugu oran jiray iyo gidigiisa la yimaado lana ballansho baan ku khatimahayaa waxaan qaadanay sharciyada diinta islaamka inaan ku dhaqanno ilaahay waxaan ka baryaynaa ilaahay inuu fudeyo arintu waa ubuc iyo aflameer horta marka koobaad inaan qaadano sharciyada diinta islaamka waa qaadanay inaan ku dhaqanno oo odayaasha lala xoojiyo oo qabiilooyinka odayaasha loola sheego waxa la isla qaatay
taas baan ku dari lahaa maamulkuna inuu asaguna jadwal wax lagu qabto keeno oo gudoomiyaha iyo maamulka laftoodu ay keenaan oo dadka u yeeraan beel walba u yeeraan ay ayaga laftooduna hoos u sii daadajiyaan intaas aan ku dari lahaa asagaas isku sii xoojinayna hadduu la yiraahdo wixii farsamo anaga maamul ahaan ka soo shaqeynayna hadduu la idmo beelaha iyo haday ahaan la qaabkii shukri u tilmaamay oo kale qolo walba waxay gaar u leedahay meel madanaha isugu imaan doona hadduu la idmo oo markaas si fiican kulligeen aan u wada go'aamin doona hadduu la yiraahdo qof kasta oo gacan ku dhiigla ah oo soo gala deegaankan ama dhexdiisa wax ku dilay waa ballan Ilaahay inaan naqarin aan soo qabanno marka koobaad waa ka dhaqan ahaan marka labaad waxaan leeyahay sida aan maanta u qaadanay go'aankaas aan u fulino qof kasta oo gacan ku dhiglaahay kulama dhalan adiga mana aadan dhalin waa dambigii oo la suureeyay ummada dambigoodii baa intana la suureeyay waxaana la kaga dhigay awlaad waxayna noqdeen kuwa dila nafteena cadaalad radaasna inay dhacdo waxa sabab u ah kulligeen baa sabab u ah odayaasha sabab u ah kuwa wax dilaya mar waa zaalimiin marna waa madlumiin mar waa madlumiin waxa loo diiday xukunki Ilaahay in lagu fuliyo loo diiday waa inaan qofka qaatilka oo ogolaanay Ilaahay xukunkiisa in lagu fuliyo midaasan waxaan anagu kulli dardaaranka ka dhigayaa midda labaad waa inaan amniga iyo garsoorka la shaqeyna si aan cadaalad iyo dhaqan dhab aan u helo taa ayaan ku gaari karnaa mar labaad amnigu waa noo muhiim nabaddu waa noo muhiim qof cibaadaysanaya ma jiro haddaan nabad helin qof masaajidka aadaya ma jiro qof isbitaalka aadaya ma jiro qof ganacsanaya ma jiro qof damiir iyo dhaqan leh oo joogaya ma jiro aan ogolaano inaan noolaano kula noolaano nabad nabadna waxaan ku heli karnaa inaan sharciyada Islaamka ku dhaqanno taa hadda halka uga gudbo hawshan mashaayikhdeenna iyo ahlubaydku ay wadaan oo shariifku hormuudka ka yahay waxaan u baahanahay inaan taaba gelino ka maamul ahaan heer gobol heer degmo heer state waxaan qaadanaynaa guri walba inaan geyno jifo walba inaan la fadhiisanno goglahan anaga dhigayna shariif qorshihiina waa keenayna laakiin faasku waa mashaayikhda gobol kasta iyo degmo walbaana rabnaa inaan tagno markaa tanka gudubtaan waana mahadsantihiin